gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee u cid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa soo dhaweeyey khudbadii shalay uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna sheegay in khudbada madaxweynaha ay ahayd khudbo madaxweyne, uuna soo dhaweynayo khudbada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye khudbad madaxnimo ayuu akhriyey, statement speech uu sameeyey. Waan ku tahadaynayaa madaxweynaha shalay tahadalkiisa, statementkiisa, statement mudakarnimo ahayd, si fiican buu hadlay. Waxaan jeclahay inaanu hadalkiisa oo kaga dhaweeyo madaxweynuhu, annaguna waan garab siinaynaa doorashada cidkasta. Waa wadan weeye, ciddii hadda wax kala keenta waxaan u aragnaa un inay marmarsiyo tahay is hortaagayso in dalku socdo oo magaraansa ay uu dalku horumar keeno oo dalku uu ka baxo eedan laynoo eedee leeyahay dumaraadi ma sheegan kartaan. Waxa weeye xaddii sida aragteen waa noo yeeleen gudda commissionku, waxay keeneen timetable bay keeneen timeline ay yidhaaheen sagaalka bilood waxay ku dhacaysaa bisha May. Anagu waa markii saddexaad aan wada fadhiisanay, anagu waxay noo muuqatay inay waqti ka horeeya la qaban doono, maadaama aynu haysano ilaa 1 million oo qof oo haday noo diiwaangelaysaan. Dadka isdiiwaangelinayaana laga yaabay inaanay 300 kunba gaarin, iyo toofiir gaara la siinayo deegaanada magaraansa ay sanaagta bari iyo soosha koonfureedba iyo buuxoodle. Inagoo 30 sano alxamdulillah rabbilcaalamiin nabad ahayn ilaa 6 doorasho qabadeena, inay baarlamaankeenu iska fadhiyo, dowladaheena hoose iska fadhiyaan, guurtideenu isdhexasho, wax laga qeyqsoodaa weye, wax laga soodaa. Magaan waxaa arkaa raggaa qeyqaylinayaa, mar baa jirta ilaahay subxaana watacaala sheego toobad aan la iska aqbalin. Maanta kale toobad laga aqbali maayo. 15 sano joogay, meelay laga soo doortay ma tagaan, wadanka waxba soo kordhiyaan. Haddaa laydhaa war waxa la qabsado waa caytamayaan. Marka waxa leeyahay loo joojin maayo qof jeclaya qofna cala doorasho dhacaysa biidnaahi kariim. Cabdiraxmaan Xaaji Siciid Timcade, muuqaali maqalbaahiyaha City, magaalada Muqdisho.